Miyay lacagta muhiim u tahay guurka? Daraasad dhowaan la daabacay ayaa sheegaysa in lacagta ay muhiim u tahay in qof waliba oo haysto ka hor inta uusan guursanin ama uusan qorsheynin guurka mustaqbalkiisa. Warbixintan cusub ayaa shaacisa in jacayl aan dhaqaale loo haynin uusan waxba soo kordhinaynin. Daraasadan cusub ayaa sharaxaad dheera ka bixisay muhiimadda lacagta ay leedahay ka hor guurka intuusan qofka isku dayin. Dhaqaalahani ayaa lagu micneeyey mid fududeyn karta caqabadaha ka hor imaanaya xiriirka lamaanahaaga. Jacaylku waa kalsooni iyo farxad ka dhexeeya labada ruux, balse haddii labadan qof ay go'aansadaan inay midoobaan oo hal meel ay wada degaan ama ay ku wada noolaadaan, taasi ayaa ah midda u baahan dhaqaalo. Haddii aysan jirin wax dhaqaale ah, waxaa adkaan doonta in ay isku yimaadaan labadan ruux ee jacaylka uu ka dhexeeyo. Si aad u ahanato jacaylkaaga guushiisa, waa marka hore in aad ku xisaabtantaa dhaqaalaha hadba aad haysato. Saddex arrimood oo ay tahay inaad samayso markay gabar kaaga soo jawaaban weydo fariimaha u dirto. Ma jiraan wax ninka dareensiiya inuu liito oo la mid ah inaan looga soo jawaabin fariintiisa. Qof walba ayay taasi ku dhacday, dareenkaaga oo dhan ayaa isbeddelaya. Runtii waa wax la dhibsado, laakiin waa inaad ogolaanin in dareenkaagu uu kaa tanbadiyo markay muddo dheer kaa aamusnaato. Markaa wax kasta qasab ha ku raadinin adoo u diraya fariimo tiro badan, waxay noqon kartaa inaysan ku rabin. Kuwaani waa waxyaabaha ugu fiican ee la sameeyo marka ay kaa aamusto oo aysan rabin inay kaaga soo jawaabto fariintaada. 1. Fariin qoraal ah ha u dirin. Ma muujinayso sawir wanaagsan haddii aad sii waddo inaad u dirto fariimo isdaba jooga. Adiga ayaa noqon doona midka khasaaraya, way ka faa'iidaysan doontaa iyadoo iska indhatiraysa fariimahaaga markay ku aragto inaad isku dayayso inaad hesho ama si aad ugu dadaalayso helitaankeeda. Ma samayn doonto wax ficil ah, keliya iska jooji fariimaha aad u dirayso. 2. Ha samaynin wax malo ah. Waxaa laga yaabaa inaad horeyba uga fikirtay dhammaan sababaha aysan kugu soo diraynin fariin. Waxaa laga yaabaa inaad mashquulsan tahay, inaysan doonaynin, ama shaqo ay hayso. Ha u boodin gabagabadaada ama maleyntaada. Waxaa jiri kara sababo aan la soo koobi karin oo dhab ah oo aysan fariin kugu soo diri karin. Mar dambe ayay fariin qoraal ah kuu soo diri kartaa. Si kastaba ha noqotee, haddii aysan kuu soo dirin sida muuqata, ma xiiseynayso inay xiriir kula samayso ama kula yeelato. Way akhrisatay fariintaada, laakiin jawaab kama soo bixinayso. Tani waxay ka dhigan tahay inaysan wax jacayl ah qabin, maxaa yeelay ma jirto hab gabar adiga ku jecel ee iskaga indha tirto fariimahaaga. Iska fogey taleefoonkaaga si aadan u gaarin go'aanno xun. Xaqiiqdii, haddii ay suurtagal tahay, dami oo ha u dirin mar kale fariimo. Markaa kadibna xabo qaado oo iska ilaali inaad walaac isku furto. Halahaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Sidaasi ayaana uga guuleysan kartaa ama markaasi aad iskaga deji kartaa gabar aad jeceshahay oo fariimo aad u dirtay iyadana kaaga soo jawaabin, ama gabar aanan doonaynin hadalkaaga in markaasi ama fariintaada ay kaga soo jawaabto. Waa baraadarkiina idinla soo wadaagaya fikradaha habka markaasi ay dhalinyarada iskula dhaqmi karaan, labada qofna ay ku kala badbaadi karaan, adigoona aan ku dhaqmin ama aan ku fikirin shay xun inaad samaysana. Markaasi aad kaga badbaadi doonto badweynta dhaxda lagaa dhexdhigay ee kadibna lagaaga baxay. Waa baraadarkiina cabdifatax yar oo idin leh. Asalaamualaikum calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ilaabina inaad channelkani aad noqotaan kuwa ku xoran oo asxaabteena ka mid ah.
inaad noo la garaysaan, noo subscribe-saan, like-ta noo saartaan, gambaleelkana noo furataan, si aad iyo jeer fiidiyadan soo gelinayno ay idin soo gaaraan. Waxaan idin leeyahay kulankan kulamida, midkan mid lamida, inta aan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.